waxa hawada u marsiina farina deeb hooyada ay nooshahay gaar ahaan in ila soo xariirto markay aniga sidii horena ma ihi ilma ay joogan ayay u tahay waa haday nooshahay haday san nooleen in abtiyaalo kale ila soo xariiraan walaal ila soo xariiraan haday iyaga ay dhaleen isku dhig aan hooyadan Soomaaliyeed laba dhib ayaa ku dhacday Allah ka haayo adiga iyo anigaba iyo qof walba oo muslim ah kan koobaad waa in aysan meel ku ogeyn hooyadeed oo loogu sheegay beesha gaal jacayl gaar ahaan doqon diide aabaheed oo mursal loogu tilmaamay laakiin familka aabaha ay taqaanana waxay tiri waa la waayo Jabuuti ayaa lagu waayay adeer ayaa ahayn jiray oo caawin jiray waana ka geeriyooday aabba lashay laakiin familka hooyo ayay muhiimadda saaraysaa waxaan codsanayaa in la garab istaago oo muuqaalka loo sheergaray oo meelo badan loo gaarsiiyo magacaygu waa Cabdiciise Cabdullaahi waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan waxaan u mahadcelinayaa applicationka Wafi oo ii suurageliyay anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo biilasha aan ka bixiyo bangiga aan ka maamusho xawaaladna aan ka dirsan karo xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo Wafi ha qabtiraha xogtayda maaliyadeed salaamu alaahi calaykum saaxiibyaal soo dhawaada maalmihii kheyrka bishii barakeysnayd ee Ramadaan fuud ayay nagu soo haysaa saaxiibada ducada qalbiga ka qayb qaatay sanadkii todobaad mahadsanadiin oo lacagaha soo diray waan bixinaynaa qaarkoodna waan bixinay gabagaba ayay maraysaa liis dheer ayaa noo yaal weli sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa ciddii wax dhiibanayso ramadaan intaa la gelin inay markaas soo fudayaan haddii ramadaan la galo hooshu way isku dhamaatay balse marka hore intaan u gudbin waxaan jeclaan lahaa subscribe inaad idhaahdaan haddaad igu cusub tahay saaxiibada mahadsanadiin facebook bagekana follow noo dhe oona dhiirigeli oona garab istaag oo noo muuji caawinaad si dadka aanu caawinayno soo dhawow marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halka naga soo booqatay Nimco Maxamed Axmed Nimco waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir halkee ka timid xaafadda degantahay degmada Hurwaay Hurwaay degantahay yaa ka maqan oo halkan u timid oo aad baadigoobaysay waxaa iga maqan hooyada iga maqan hooyada magaceeda ma taqaanaa ana adeer ay soo hayeen haase ahaatee anoo yarayso iga soo wateen markii hore madiina degnaan jirtay qaxyaadi dagaalada siyaadi waxa ay dhaceen kismaayay aadan marka daab qof oo weyn aan noqday oo lay guursaday marka adeerkay maxuu yiri ilaahay kuma sama diidan dhig karaan qaba sokoraan qaba nimcooy inta aniga nool ayga faa'iideeyso san dadkaagana aan ku soo baro markaan process oo waxaan ku galay hooyada awaabta iga soo wada maxay tahay waa hooyada maxaa waay hadiiba walaalkayga oo ka tagay ma taqaan qofkan maxaa ku dhacay waxaas ma taqaan adiga ka bacdi waxay nagu soo dhiiri degtay inay tiraahdo aniga gabadhaan ma hayn kirin hadii xagga fiilan laygu siinaynin oo laygu daryeelaynin aniga gabadhaan ma hayn kirin aabbaha markaas aabba aabbahay adiga Jabuuti soo galay geeri nolol laguma hayo abaaba is Cabdullaahi Maxalla Maxamed Ismaan oo sugaalay dhahan hooyada hooyada Faadumo u sheegay laakiin maba dhameystirana warka kor geeymo haye ana su'aalo badan weydiiyey hasa atam ciiran waxaan u sanay walba aan ku geeyay Kismaayo hooyada aan ku soo baro hooyada Faadumo la dhahaa qabiilkeed yaa waa uu sheegay adinkana yaa tiin aan dhahay waa ishu isku kee sheegay waxa uu dhaqay qabiilka aniga maxaanahay wiir mursade sabti aan ka nahay hooyadaana afar gaal jacayl waaye oo qodon diid ma bakay qodon diid haa saasoo wiir maba iga sii faahfaahin in aan warka kor geeyo xanaaq darteed aan ku xanaaqo aan warka kor geeyo in adeer la joogo oo hooyadana iga soo wadeen maxay ku dhici kartaa marka xoogaana iyaga waa iska khilaafna waa iska la noolaay wuxuu markaas ilaahay iga soo qaaday isaga noolaa haye saas ay tahay nin baa i guursaday xoogaan isda dagaalnay ninkaas ilmaas aabood shiqaal waay waa kala tagna weliga ilmaas wax iguma siinin nin kale baa i guursaday adiga reerkaasi reerkan sagaal caruur waay wayahay markii aad baadigoobka ku bilowday hooyada iyo familkeeda maxaa xoga oo maqashay amba hooyo meel ay ku dambeysay ma lagu sheegay aniga maalinta ugu dambeeyay madiina degnaayeen ka bacda dagaalada siyaad baradey ba dhaceen kismaayo aad soo ahooyada aabahay adeerkay u dhahayba war dambigu ma cilin barkii aniga daan ba dhahay bohooyday
هذه سؤال يا دنيا أنقل قري ويرجعنا وارد ما كره وار أنكو جيو هو إذا كسمايا مرك وقدم بكسمايا أنكو جين إن النوشة إن دمته منا هو إذا يأبها أنتس قرصين وعيسكو قرصين هذا وعيسكو سو وعيسكو أركين كسماي أبين في سفر لي وسكا هاي هو إذا أنا معيسكا ذي أنا قف كله وسفر لي وأنت وعكين يسو حق جين يس ساسة كل جناح سنة يلا ساسة الله يسكو برت هو يأب عرور دمبا ها هذي كره ما يا أنا قم عيد بحب محانتين مرصد بح أبقى لي هذا شيء بح داروض هذا شيء بح مريحان مر قبيل بطن وإيش شيء هذا لكن هو إذا هذه يويلة هذين هذيل هو أباي هو إذا كله تجين كبعدني نجوسه ويل كاوي ويل كمل لقوا ما هي هو يا بطل ها هذي قال إنه هذي قال إنه قعدتنا وقصص أنت عد كستا أو أخونسن كرتا kura aqoonsan karta in hooyada ay ku dhashay oo hooyada taqaano maxaa hawada marsiin lahayd oo fariina waxa hawada u marsiin oo fariina deeb hooyada ay nooshahay gaar ahaan in ila soo xariirto markay aniga sidii horena miyihi ilma ii joogan ayay u tahay waa haday nooshahay haday san nooleen in abtiyaalo kale ila soo xariiraan walaal ila soo xariiraan haday iyaga ii dhaleen isku dhig aanah dadka Soomaaliyeed ee muqaalkan daawanaya ee ku caawin kara ama ku share gareyn kara meel uu bay dunida ka joogaan waxa ka codsan lahayd waxaan ka codsan lahayd 9 caruur bay ii joogto 9 caruurna maanta dii ila xaqiisan ka warmahal cunuga wax barasho ii dhigata saan ku keenay ilaaha ee 8 caruurna waa joogta wax barasho laheen maanta dii garabkayga istaagaan oo 114 ilmaas ay igula dagaalaan iskoolkaas igula dagaalaan wax barashada heer igula gaarsiyaan maanta wallahi horta say ilmayga maanta ku joogan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala xaqqa famin fiicana kama dhalin oo maanta Ilaahay halgamaayo ama reerkaas aan noqdaan ama meelkaas ama inta aan noqdaan maanta iid haday taa ilmayga iyagoo iska ooynay hudheeb Allah ka dhigan saga iida iyagoo iska ooynay anigana magaalka warwareega shilinkaan helo waxna dabkaan u saara awl adeerkay ay halgamaayo in runta la sheega raba dagaal ha dhaco waxa dhaco labaatan Allah ka dhigo sadan Allah ka ugu kaalmeen jir adeerkii baad u dhintay dad adeeryaal iyo eedooyin waa buuxaan laakiin ninka oo ugu roona ugu fiicna maanta ay ka dhintay aabahaana meel kuma ogid hooyadaana meel kuma jabuuta bas uu naga aaday anaga tacsi aan u dhigano u sheekay ha dhimashaab u xisaabno waa xanuun badan tahay hadda xas ma tahay hadda waa la yaqab laakiin waa furan hadda saan la yimaqo ha la yimaqo labada bahlay cid waxay ku siisa malo ilaahay ka aheen waa yahay telefoon numberkaaga shashada kuu qori doonaa marar qaar waxa ku soo wacay dad bay ku sheegayaan ma DNA-da bay soo qaado meel ii taala ha dad taxadirto oo aad baaratay lagu sirin dadka jaaliyada gaal jacal ee doqon diide hooyada aqoonsan karana ayaga waxaan ku codsanaynaa inay muqaalkaaga meelo badan gaarsiiyaan oo ay hooyo kula raadiyaan hadda gabadhii waxa ay joogtay ilmo ee dhashay ayayaan waxaan u hayo ma jirto jikadaas digsi weyna wax lagu kariya ama aan ku qoodno ama ku qoodno habeenki waxa diba lawan cadays la isaga qasan iska cabaysay leeyahay dhimba lahaan ama asanta waxa jecelaan la tusaale leeyahay ku caawin garab u siiyo muqaalkaagana meelo badan ku gaarsiiyaan soo dhow andilaa yiraa gudaha muqaalka inta ayaan jecelaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo ilaahay aan rumeyo riyada aan leenahay qalbiga faraxsan qoys mideysan maalinta qiyaamada jirta firdowsa aniga adiga walaalna geeyo intaan dib u kulmayno nabad galiyo bye bye